waa nafarka ku hadda dhiminaya nafarkooda aan dhahay ka joogo ee dheen badda waa degantay war badda ma deganay ka joogo alultiga asagoo gabalaha la keen marka war ma maqlaayaan ilaa ay ku dhintaan maane maskaxdooda ma fadhiis markeen waxa keenay bilibili iyo waxa keenay blue waxaan la sheegay isku xaqaan anaga mar hadii ay dabeesh ay macnaha ay soo saaydane anaga baalgamuntaan qana meelan iska fariisna dabeeshaas waxa la yaabaa ilaa 6 bilood inay iska socoto oo shaqadiina kamaan kale kala fadhiyo ilaa maxaa dhacday haddana xogaa dabeeshi way jirtaa aad ay noo saamaneysay malaayiga xataa malaayiriya jirkiilada malaayo jeedarka waxa la gadooyaa $5 waa dhacdo sanadla ah oo saameyn gaar ah ku yeelata kaluumaysatada badda gunteeda hoose ka soo jilaabta kaluunka marka la gaaro xilliga dabaylaha maadaama ay sitaan doomo yaryar oo si fudud halis u gelin karta naftooda haddaan keed lahaan laheyn lixdaas bilood waan shaqeysan lahaa lixdaas bilood laga waxaan qasbanahay ilaa dabaysh ka degto inaan badda aan ka sugo macalaad markab ii shaqeeyo kaluumays anigu ma qabi dooman oo waaweyn oo kaluumays ma qabi oo malaa'ikeeda soo hadhow markii abaarta ay dhacdo aan ku baxsado maliyaan halkani waa kawaanka lagu iibiyo kaluunka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaana halkan kula kulannay qaar ka mid ah dadka ka ganacsada kaluunka iyo kaluumaysatada ka soo jilaabta badda kuwaasi oo saameyn xoog leh ay ku yeelata xilliga dabaylaha taasi oo u horseedaysa mararka qaar khatar nafeed in ay geli karaan kuwa u bareere halista ka dhalan karta dabaylaha oo doonta qalibi kara xilligan maadaama ugaarsigu idinku adag yahay oo baddi waxyeelo idinka soo gaari karto maxaa ku sii maaraysaa nolosha qoyskiina oo sii qabatay walaal xilligaasoo kale waxaa ku sii maaraynaa yacni doonto kale acwada markay baxdo waxay socotaa 3 saac amba 4 saac oo kale oo waqtiga ah waxay bixisaa galabtii 11 saac ay saaraysaa biyaha 11 saac labo hal saac labo saac laba saac markii la joogo biyaha meesha la rabo uu aadaa laakiin xilliga ay dabeesha ay kacsan tahay nus saac bis aa la soconaa biyo waxaa la aadaa hoos laakiin markay badda kacsan tahay kor ma la kori karo hoosaa malaa laga gaadaa bis xilligaas saasaa ku saameynaa waxaa waaye xilligan oo kale badda markii ay duul ay ku qarinto isla markaas isgaarsiin oo markaas lama helay laakiin markii cabaar ama galbiyo galma 4-8 saac oo kale la waayo warraggii maanta xilliga imaa jireen waa ka daba mareene bal haddaan shidaal ku shubana ka war iiga dhexdoodii israadinaya maane gurmid uu raadinaya oo soo qabanaya maane hadda daraad dhow doona baxday doontii waaga doontii nin waxaa la keenay malaayan sugeyn nin gobolka go'sanaya anigana malaayan sugeyn marka badda xilligan camalba saasay dadka yeeshaa iyadoo sida ay tahay aan la galayaa waxna laga soo saarayaa kii dhimaayo waa dhimanaya kii dhimanayna malaayo la imaanaya aniga gobolka ah inoo dhintii aan umaleynaya kulan malaayliyo ay kulay nin laba gobol laga dhigay oran socona waa dhimanaya muxuu suga haddana xoogaa dabeeshi way jirtaa aad ay noo saamaneysay malaayiga xataa malaayiriya jirkiilada malaayo jeedarka waxaa la gadooyaa $5 hal doori bara laga gadi jiray waa dareemka taa marka inay malaay la'aan jirto oo dabeeshi saadka laga baqo wasaaradda kaluumaysiga waa la xirinaa anay iskaashitaan ka mid ahay wasaaradda kaluumaysiga weyna la xiritaa laakiin awooddii ee nagu taakuleyn lahayd ma lahan haddii awoodahaas taakuleynta ee hesho ee ayada awoodahaas noo weydiisto adduunka ayadaa la hadlaysa ilaa caalamka hay-adaha ayadaa la hadlaysa wasaaradda kaluumaysiga wasiirkeena kaluumaysiga waxaan ka codsanaynaa doonyaha kaluumaysatada aaday u dhiban yihiin iyo baxridiina quudyaasha maxaliha dabeelaha jira ها زائد طبعا زائد ولب وبدنتا ولب خار وحا جرا لبد كنت من الى حدا الى اي حددان خار لبد كنت من 10 خار لبد كنت من 8 خار هذا وحا جرا او لبد كو 20 هو بلا واسن يابي نول لا حتى ملو اوغا ما بسو نخني ماشي كسوغين الله لا او بني ادم ما اوغا معل دونت معل خلبك تحصيل لو دغا بس جيل كوت لا لعنا ايو اريغا بس واخ كلا لما سميناي ما حد نين لبد كنت من الى حدا واسي hadda waa helay ma isdhahay 18 sidoo kale waxyaalahaas hadda waxaa ka dambeeyay 2020 koo kale dadka la waayay ilaa haddana ma la arko sanad kasta xilligani oo kale dabaylaha waxa ay saameyn xoogan ku yeelataa kaluumaysatada badda iyagoo ayna ku adkaanaysa soo jilaabashada kaluunka dhanka kale xeebaha Kismaayo waxa dhawaan lagu waayay dooni kaluumaysi iyo dadkii saarnaa Bushra Cali Nadiir wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA kawaanka kaluunka ee magaalada Muqdisho. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.